munaasibadan oo ahayd mid si heer sare loo soo gaasimay oo ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxay isugu jirtay mahadnaq iyo bogaadin, taasi oo loo dirayo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo weliba Salaama Hormuud Foundation. Waxaana munaasibadaasi ka soo qayb galay xildhibaanada labada gole, agaasimiyaal ka kala socda cisbitaalada magaalada Muqdisho iyo marti sharaf kale. Waxaana loo mahadnaqay cisbitaalka Xabeeb doorka uu ka qaatay daaweynta dadka xanuunada dhimirka qaba ee ku jira saddexda cisbitaal ee uu Dr. Xabeeb gacanta ku hayo. Waxaana inta badan diiradda lagu saaray xanuunka dhimirka oo ahayd ujeeddada munaasibadaasi. Waxaana mas-uuliyiintii munaasibadaasi ka soo qayb galay halkaasi ka jeediyeen hadallo isugu jira dardaaran iyo weliba dhiirigelin, taasi oo loo dirayo cisbitaalada dhimirka ee gacanta ku haya dadka maskaxda ka xanuunsanaya. waxaana mas-uuliyiintii iyo weliba majar qaar ka mid a mutajaraftii munaasibadaasi ka soo qayb galeen halkaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa. runtii munaasabadan caawa inaan ka soo qayb galno waa aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. uu Xabeeb Mental Health Foundation ay ugu talagashay inay kula wadaagto dadka Soomaaliyeed adeega muhiimka ay u hayso bulshada Soomaaliyeed iyo inay manaha ay nagu baraarujiso muhiimadda uu leeyahay adeegaas iyo sidii adeegaasi loo garab geli lahaa, runtii gacan fiicana loo siin lahaa. ninkii ku xidhnaa silsiladda ee laga furayay ee dagaalamayay ee hooyadiisa madaxa ku dhufanayay ee markii laga furay la daaweeyey ku soo noqday gurigiisa isagoo caafimaad qaba ayaa ku filan tusaale anaa wax kastana mataqaanaa ka muhiimsan. runtii annaga kaalmada ama gargaarka aan gaarsiinay ama aan ku caawinay waa mid aad u kooban, aanan runtii aan isleeyahay saahilin abaalmarin iyo mahadnaq. intaa ka badan ayay mudan yihiin ayna mataqaanaa ay tahay in la sameeyo. waa mas-uuliyad caam ah, mas-uuliyad caamka haddii la wada qumi waayo qofka uu istaagay in la yidhaahdo uu yaran waa maasan yahay, waa waajib umadaad waaye iyo mid insaaniya intaba. waan soo dhaweynayaa in Dr. Xabeeb iyo xaruntiisa maalin la yidhaahdo jazaakumullahu khayran, waad mahadsantihiin. abaal baan ku haynaa, maxaa yeelay 16 sano ayaan raadinayay madaxweyne ama ra'iisul wasaare ama gudoomiye baarlamaan inuu ka hadlo dhibaatada xanuunada ku dhaca dhimirka. شيخ شريف مرحبا شيخ شريف مرحبا وين حسن شيخ محمود صغار كان يقول لك انه كان ايا كوت سمي مركريح انه كاتو اباتنا حسن شيخ محمود اصوركم كان ايا اذا هيا بغلتر ايا مسكو كاسويريا بغلتر ايا مسكو كاسويريا ayaa waxaan ka codsaday inuu mar keliya ka hadlo dhibaatada cudurada ku dhaca dhimirka ay ku hayaan shacabka Soomaaliya. wuxuu igu yidhi boqol jeer waa iskaa sawirayaa waana ka hadlayaa laakiin Allah ma waafajinin. Sheikh Shariif waxaan ugu tagay afgooyo ayaan ugu tagay filinkii ayaan u siday waxaan la joogay wasiirkiisa arrimaha gudaha Cabdisamad Nasiib Tarro madaxweyneheenni Sheikh Shariif kambeynkii doorashada ayaa ku yimid waa u cudur taaraya saacid ra'iisul wasaare saab wuxuu yidhi arrinta Dr. Xabeeb uu ka hadlayo hoosa loo fiiriyo yidhi hoos looma fiirine waxaa soo baxay ra'iisul wasaare kor u fiiriyey ee lagu magacaabo
رئيس الوزراء محمد حسين ربح ولكن عبد الله فنديشن آدي آدي أنكم هاد علينا يا سيد الجوبة بدله سيد الريح بدله سيد وحكيني استله سيد الراشين كبل والبله سيد آن أني عليا مركا حتى بحست أيده مريم بلوا سعدا إنتاجي وقت عن كاس ومرة آدا وما هاد سنتا هي أدو وح ما قبته قف كذا وح قبته حكومه قف حكومه هدو إبري هاي هي أدو نويجي فنيسا لكن قف حكومه هدو تفي هاي هي أدو نكره وكعيسا إسلام كانوا وقر جاريسا ولا عليهن حنوسن الله عافيه أنا جحرير توسان الله يا دكتور حباب وأتجا وحنكو أركا قبل بدن أو مسيرك سوى شمشا وحنكو أركا ويل البدن أو شقل عنكو شمشا وحنكو أركا دد بدن أو ميجي أنت يكون دعد الروبين أيضا نفل كينو حتى عارف ما تكو ذكا لحوني هاي لكن مركا أيان جوغان اسكفي عنادان دكتور حباب معلم وايان لهي كرا هذا أما هات سنت دكتور حباب كيف كيف دي مركا أي مناسبة داسي صورد ما تي وحا هل كاسي أبو المرين إي ولي بشهدو إن سوكو چرا لغو دوسيي أداد كي سيد وينو غسو قيب قاتي سيد لولة تعالي لها داد كا دي مركا وحكا قبا حمسة جامع حسين حمسة وو ستار تيفي مقدشو.